war-saxaafadeed ka soo baxay golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornay sida tan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya oo ku soo dhamaaday natiijo la'aan. Goluhu waxa uu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay sida abaaraha ba'an, kala qaybnaanta, culeysyada dhaqaale iyo saameynta oo isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juqraafi siyaasadeedku dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xal weyn iska saaray ka hortagga hubinti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hanaanka doorashada oo heshiis lagu yahay waqtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aysan dhammaanin muddaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dawliga ah. Goluhu wuxuu wadahadalka ka qayb galay isaga oo aan ku xirin wax shuruud ah, diyaarna u ahaa tanaasul kasta oo horseedayo xasilooni siyaasadeed iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray oo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinac ah ee dastuurka, iyadoo baarlamaanka si sharci darro ah loo diiday in ay ka qayb galaan in ka badan 50 xildhibaan, isla markaana lagula kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalladu socday waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeed la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan. Tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka, xudunta ismariwaaga iyo kala aragti dunaanshaha labada dhinac. Golaha mustaqbalka wuxuu ku adkaystay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay asaaska sharciga ah ee dalku u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah, iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu taa waxay beddelkeedu ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocayo awoodaha labada heer ee dowladda. taa beddelkeedu dowladdu waxay doonaysaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyada doorashada iyo habraacyada ku salaysan dastuurka. wax ka beddelkiisa la isku haysto iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorashooyinka ee federaalka, loona qabto sidii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14 bisha Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed kaas oo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo maamulka si loo xaqiijiyo doorasho daafuran loona dhan yahay ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee u harsan. halka ay dowladda federaalka soo jeedisay in guddiga ku ekeedo tala bixin aan lahayn wax awood go'aan ka gaaris ah. mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhaxeeya labada dhinac. golaha mustaqbalka wuxuu ku dhagan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa awood federaal oo dheelitiran iyo hanka doorasho ee heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedu ay dowladda federaalka doonayso in la beddelo dastuurka awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe. golaha mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeed la kala dooran siiyo doorasho hanaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedu ee iyada hayso amba muddo kororsi. haddaba goluhu wuxuu go'aansaday in uusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon dastuurka la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala diro. mas-uuliyadda koowaad ee golaha waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka ee doorasho heshiis lagu yahay oo sharciyeed leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in uu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo miro dhal ah. taasi waxay dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. sidoo kale in dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hanaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca oo lagu beddelayo dastuurka.
ugu dambeyntii goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalka galo firaaqo dastuuri ah iyo kala qaybsanaan. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka.